ayaan uu soo ifbaxay khilaaf u dhexeeya xafiiska madaxweynaha dowladda federaalka iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka oo markaasi ku aadanaa howlaha fulinta iyo siyaasadda dalka ayaa madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya waxa uu soo saaray warqad uu ku hakinayay howlaha ay qabanaysa hay-adda fulinta. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya oo isna warqad soo saaray ayaa sheegay in dalku uu ku jiro xaalad adag oo kala guur ah, waxaana dowladda federaalka uu sheegay in si caadi ay u sii wadan doonto howlahooda gaar ahaan laanta fulinta, waxaana golaha wasiiradu uu faray in markaasi si caadi ah howlahooda ay u wataan. Haddaba dadka ku nool magaalada Muqdisho sidee u arkaan khilaafkan cusub ee soo markaasi ka soo ifbaxay xafiisyada madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha? Saameyn noocee ayuuna ku yeelan karaa arrimaha doorashada, arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha dibadda ee dalka? Qaar ka mid ah dadka ku nool Muqdisho ayaan la hadalnay, waxaana weydiinay aragtidooda ku aadan arrimaha markaasi doorashooyinka. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Caaqil Maxamuud Axmed Rooble, Caaqil Xaqudir. Markaan ka hadlo arrinta madaxweynaha iyo khilaafka la sheegayo oo xoogaan murugga ah, maxay ku yeelan kardhaa doorashada Soomaaliya? Waxba ku yeelan mayso. Labada ninba waxaan ku tuhmayaa caqli aad u badan. Xoogaa qofka bini aadanka murug waa iska dhacayo, ninba meel wax waa istusaan. Laakiin waxaan rajaynayaa in dib looga fadhiisto oo dib loo xalliyo oo ayan waxba doorashooyinka dhiba ku yeelan. Laba nin oo oqonyahana weeye, laba nin oo dalka maanta la rabay inay meel dheer u kaxayaan weeye. Kenya iyo innaga dal cadowinoo ah iyo aaminuha loo furo iyo waxaana ra-iisul wasaaruhu inuu qiimo u yeelo maaha. Madaxweynuhuna inuu ra-iisul wasaarihiisa ka boodo oo la tashan waayo oo isagu gaar iska gaaro ma qurux badna? Wadatashi baa loo baahan yahay, wadajir baa loo baahan yahay, Soomaalina baa loo baahan yahay. Han iyo Soomaali hoggaankeed baa laydinka fadhiyey, looma fadhiyo arrin khilaafa. Markaan u soo noqdo, maxay doorashada ku yaalan kadhaa? Doorashada waxay ku yaalan kadhaa male. Nimanka nima saxaabal caqli ah weeye, dib baa loo fadhiisanayaa. Wadanku oqonyahanuu leeyahay taladaa dib loo dhuuxayaa, waxbaa la isweydiinayaa. Doorashona sideeda u soconaysaa, guul baynu la ka gaaraynaa insha allah. Haddaan ku bilaabo anigu ra'yigayga, magacayga marka hore haddaan ku bilaabo, waa nabadoon Sheekh Cumar Cabdiraxmaan Cadaawe. Waxaan leeyahay runtii khilaafkan hadda soo cusboonaaday oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya runtii waa wax laga xumaada oo waqtul xaadirkan aan ku habboonayn. Marka anigu waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha waxaa shaqadiisa ahayd ee loo magacaabay in waddankanu doorasho gaarsiiyo, xoogga saaro oo sidii ay xukuumadii cusub iyo madax cusub waddankaasi uu ku heli lahaa falkeeda inuu la yimaaday ahayd. Ma aysan ahayn in maarkaysa hadda waddamo annagu colaadii naga dhexayso, gaar ahaan kiisas waaweyn baddeenna Soomaaliya iyo maarkaysa dad nagu heesta oo dhahaya baddaan annaga iska leh, dad dhahaya in maanta weliba dacwad caalamiya oo maarkaysa maxkamadda Heeg ay naga taallo ICJ. Waxaan leeyahay barnaamijka asiga horta marka hore haddii aan ku horumaro ra-iisul wasaare Rooble, wuxuu leeyahay sharaf iyo kiraamo, wuxuuna leeyahay sidiisa waa mandeed asiga loo doortay. Mandeedka loo doortay ra-iisul wasaare waa Rooble waa keliya waa xukuumad xilgaarsiin ah ee inta ay ka imaanayaan baarlamaan cusub, xukuumad cusub iyo madaxtooy cusub intay ka imaanayaan gaarsiiska ah. Waxaa si cad loo sheegay oo cid waliba ay og tahay in uu yahay gaarsiiye xilli gaarsiiye laguna wareejiyey doorashada iyo amniga intii uu waddanka doorasho ku jiro. Khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha haddii ay khilaaf dhexdooda soo galo, waddanka dib u dhac badan ma ku imaanaya? Waa ogeyd waddanku wuxuu galay xaalad aad xumuq buu ku jiray intii ra-iisul wasaaraha aan la magacaabin. Markii ra-iisul wasaaraha shaqada loo wareegay, waddanku wuxuu noqday waddan mataqaanaa horumar sameeya oo mataqaanaa dib usoo kaca oo waddanku doorasho aado. Marka waxaan leeyahay khilaafka ha la xaliyo. Madaxweynaha ra-iisul wasaaraha iyagun baa isugu dhow, dadka isugu dhow, iyagaa isoo doortay. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha madaxweynaha tabashadiisa xalli. Madaxweynahana waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha shaqadiisa u daa faraha waqaad, waddanka isagaa doorasho geynaya, isagaa waddanka mataqaanaa horumarkiisa wada, faraha ha looga qaado ra-iisul wasaaraha waddanka. Waxaan leeyahay oo kale shacabka Soomaaliya meel kasta joogaan, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha war wax weyn ma jiraane, kadaaya waxaad ku wadaan oo kale mataqaanaa dhexdooda ka sheegaysaan wax kale ma jiraane. Kenyana waxaan leenahay
ريسوس أراه مدحوينها هل كودي بقولي تاجيني هنا كود بابنن أو حيرا أما قردن أما ملوكيسن مك أو تقانه يا شن الله اسمه قبسة تالي أنا كوشن الله يسني أنا كوشن الله يسني مركب عنهم مرينا يا لابد أضرب وحيرا إن شاء الله اسمه هايستان الحين بدنا يجيب الفدك هذا حبوري جو أمضي استبس عليه كسر حفيز در ريسوس أراه خدمتك الجارسين تر محمد حسين روبري هي مدحوينها مدحريت كسر ماضي محمد عبد الله فرماشو waas oo ku qotamay awooda siyaasadeed ee xilligan dalku ku jira xilliga kala guurka qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayaa aragtidooda ka dhigtay go'aamadaasi waxaana ugu baaqeen madaxda dalka in ay xilligan ka fogaadaan isqabqabsi maadaama dalku uu ku jira marxalad doorasho walaal yar aantii maanta hadii aanan shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad ayaa ugu xunahay in ay iskhilaafaan wasaaradda xilgaarsiinta Soomaaliya iyo madaxweynaha hore ee Soomaaliya maxamed Cabdi Farmaajo hadii aan shacabka Soomaaliyeed waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa in oo si oo sidii xilka ugu wareejiray roobla inay u ahaato oo san faraha oo la soo gelin arimaha doorashooyinka arimaha shisiga caalamiga oo faraha kala baxay waxaan ognahay magaalada Muqdisho ayadoo xilli xun ay soo martay oo mucaaradti iyo madaxweynaha is qabsadeen isla markaana ay dagaal qaf u fushay in wadanka mar aad burburo marka rajisari wuxuu ku amaan yahay in oo dib u heshiisiin ka dhex dhigo dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka rajisari waxa ognahay in oo arimaha doorashooyinka si habsami leh u wado hooleys si wanaagsan ay ku socdaan marka madaxweyne farmaajo waxa ugu baaqaynaa in aan arimaha doorashooyinka arimaha heshiisada oo faraha kala baxo oo wadankan kaliya ka aad musharax rajisari uu gaanka oo soo saaray ku saxan yahay sababtoo ah rajisari asiga wadanka loo idmaday in oo arimaha doorashooyinka arimaha heshiisada caalamiga ah kulli oo saxiix asiga loo idmaday rajana xaq buu leeyahay inuu awoodiisa oo dhameystiran oo ku shaqeeyo sababtoo ah arimaha iska waweyn oo heshiis ah oo wadanka ka qabtay wadanka burbur xaalad ku socda ayuu rajaaruhu u istaagay oo dhahay wuxuu tii inuu kala baadiyo shacabka dowlad Soomaaliya iyo mucaaradka wallahi waxaan aaminsanahay kulli khilaafkan hadda madaxweynaha rajana hadda jirto khilaafka waxa uu dhimi karaa sababtoo ah madaxweynuhu waa madaxweyne meel fadhiyo oo awoodi lagaa wareegay madaxweynuhu waa masharax kaliya من الصوف رجع شكل علماء دورشين كل حق صيغ كل ما طال الزمن وزاد العقل بالي الزمن كمر كود غير هذا مركز العقل بوازي هذا هدي الدورشين لجليه يهدان لجليه نن بوحاف عناد وحنا هراء السودان سومالي صدنا سنو بيكوتشرتي نختارت علي قد ما دوب بيكوتشرتي بناك الله قص وصار افتين كي بأرك مكان صعد بأهي إن مركز شباك تلوي شيء ده الله غير يوم في عناد وقت قدر يشيد عن كشيد واتشي يدالس mar hadii dadkii iyo dawladihii iyo ummadihii Soomaaliya midnimadeeda iyo hor socodkeeda ka soo horjeeday ay jaani saleen laacib darbad 42 la helo dirinta 82 intuu ka laado shabaq dhigo waa la helaya sidaan aaminsan su'aasha hadaan ka jawaabo laba nin oo xiiran ama qurdan ama mulukeysan midka u taqaano yaashan la isku qabsataali ana ku shanleysanay ana ku shanleysanay marka waxaan u maleynayaa labadooduba waa xiiran insha Allah isku haystaan saasana misana magacay waa maad macallin Nuur Maxamed waxaan ka mid ahay qoyaanada iyo dhalinyarada magaalada Muqdisho waxaan si dhow ula soconaa khilaafka ee Turjara iyo Faramdi iyo madaxweynaha u dhaxeeya dan wadanka madaxweynuhu uu leeyahay wadanka madaxweynaha waa Maxamed Cabdulla Farmaajo waa Prime Minister kuna waa Turjari shalay saaxiib hadda waxaan waad ognahay madaxweynuhu inuu yahay xil gaarsiin prime minister kana uu yahay xil gaarsiin dan madaxweynuhu waraaqada soo saaray oo saxan yahay ilaa wadanku wuxuu ku jiraa doorasho ku jiraa taa hawtaan waad ognahay wadanku ma laha maaratay maxkamad dastuur iyo kala saarta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dan wadanku wuxuu si lahaa baarlamaan baarlamaankina haduu doorasho ku jiraa baarlamaanka doorasho maadaama uu ku jiro oo si wadada ku soo jiro cid kale dhacay lahayd asiga iyo ah asigina maanta ma jiro maaragta doorasho ku jira marka ani xariirka ka dhaxeeya Kenya iyo Soomaaliya oo mid aad u ciib ayuu ahaa saacadda xilliyan kala guurkan wax soo gaartay waan dareem karnaa inay ka faa'iideysanayso Kenya maaragta barnaamijka xaqiiqda soo mareeka waxaanu ku jecayn yahay inuu yiraahdo go'aamo oo ma taqaana mid qortoodi ay mid ma taqaana dawladda ma gali kartaan maaragtay ma gali kartaa xukuumadda waan ku saxan yahay waan ku raacsan hadaan ahay qoyaanada iyo dhalinyarada magaalada Muqdisho
رئيسارة محمد إسون رابلا إياقوان كسب حيش عليه حفيز كسا وحا وكوش يغي إنه حكومته أود بردقول هذا هاي إنه يسي وضعها وراها الضلخة إلا ينت لقى قارة يو دور الشدة الضلخة وحده وسكو ديارنا يو وحانا قوان كاسي كسب حي حفيز كرسارة أولد وكو نقضي قوان كلاو الله بمعلم كهر كسب حي حفيز كمدحوينه ومدحريت كسو لما ضيه اسمع